gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa sheegay inuu dalka Ingiriiska kula soo kulmay bangiga caalamiga ah iyo hay'adaha maaliyadeed. Gudoomiye Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waa hoosta ka xariiqay in hay'adihii ay la soo kulmeen ay ka dalbadeen in xarumaha shirarku ka dhacayaan laga taago calanka Soomaaliland. Safarka aan u baxay dibadda waxay ahayd laba qaybood: qayb ku saabsan banka dhexe ee Soomaaliland iyo hawl qaran oo ka baxsan banka dhexe. Haddii aan ka horeeyo howlaha banka dhexe, waxaa nacasumay shirkad caalamiya oo degan dalka Ingiriiska. Markii ugu horreysay ee wafdi ka socda banka dhexe ee Soomaaliland tago waddanka Ingiriiska, waxaanu tagnay xarumahooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay magaalooyinka Basingstoke, London. Shirkadaha waxaan ku codsanay intaanan shaqada bilaabin inay calanka Soomaaliland ka taagaan goobaha ama xarumahooda. Waxaa kale oo ka taageen shawaaricda ugu waaweyn magaalada leh Newcastle oo calanka markii laga taagay xitaa local radio-gana laga sheegay. Markaa shirkadahaasi howlihii aan u tagnay ee la xiriiray xagga banka si wanaagsan oo qurux badan ayay nagu dhammaadeen. Waxaa kale oo aan la kulanay baanan caalamiya oo ku yaala magaalada London oo aanu jecelahay inay noo noqdaan correspondent bankis xisaabana ka furano. Waxaa kale oo aanu London kula kulanay jaamacaddan loo yaqaano London School of Economics khubaraa ka socota oo danaynaya Somaliland inay ku sameeyaan research xagga dhaqaalaha. Insha allahu bisha January ama February ayay imaanayaan Somaliland iyagoo doonaya inay wax ka qoraan xagga sicir bararkan hoos u dhacay iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyo weliba waxaan loo yaqaano mobile money-ga saadka iyo dahabka oo ay doonayaan inay research ka sameeyaan. Waxaa kaloo aad u jeclaysteen markaan u sheegnay exchange-kan lagu kala dhex sameynayo mobile-ka oo aan caalamka meel kale runtii kaba dhicin, kuwa Western Europe iyo North America. Dhinaca kalena waxa uu gudoomiyuhu sheegay in intii uu ku sugnaa dalka Ingiriiska uu waftiga madaxweyne ku-xigeenka kala qayb galay shirar bulshada Soomaaliland iskugu soo dhoweynayay. Waxaan markii dambe aan ku biiray wafti uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay la socdeen wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliland. Markaa halkaa shir weyn baa la isugu yimi. Waxaa kasoo qayb galay ilaa 200 aqoonyahan oo ka kala yimid Yurub, magaalooyinkooda waaweyn iyo wadamada waaweyn. Markaa dood weyn ayaa halkaa la isku wadaarsaday London bisha December koodeedii. Waxaa laga hadlay in waxay ahayd in la mideeyo bulshada Soomaaliland qulubtooda dibad iyo gudaba oo wadajir looga dhexburo bulshada Soomaaliland ee qurbaha joogta, gaar ahaan taas qodobka ugu weyn baheed laga hadlayay. Qodob kaleadna wuxuu ahaa in miidiyaha caalamka lagu qaado weerar oo aynu ka dhaadhicino qadiyadeenna, iyo xagga diblomaasiyadda in qurba joogtu ay ka taageerto safaaradaheenna dhinaca diblomaasiyadda. Maxamed Xasan Daacad, SAB TV, Hargeysa.